سند کسته آفریل واتن کمر که عالم کرده و حالا گه حسام مالن تلوق و صدای لاتگالن که عذر کتی پیدا مقاحه دا مگر درکش عاصم داد سمالن ایسی ون لوق حسام مالن تاسی و حالا کس و قیب کل وزیر ک عفمات که اگر سیم هجود اوسرت تاسی مسئولیت تحفیز کل لاتگالن که قاحه دا سمالن هیده عالمی که یه مسئولیت کل محمد شمال مدح حفيز كلا تقالن كقاحة سمالن أو قرن القصي هذا الكوبان كسو جديه أي شيء أنت ذلك وقبلنا أي قليان سيدي أولا تقالن من الهيان عدر قاسي وحنو يري أما أرشي سان هدي أهو أي وسارة عفوات كي هرومان التقاران حفيز كا حكمين تقاحة يقلق إن سيدي أهو سبي سالة هاي سستينبل ديفلومنت كورس مرمكو سنة ضربة هل كي لقاني لها sanad ka waxaan ku qorsheysnaa in aan qaybino oo achievement-kayga ku jiray sidii loo heli lahaa cases-ka badan oo OTP ay ka mid tahay MDR ay ka mid tahay neurosurgical treatment sanad ka waxaan qabanay xanuunka koronay ee aan doonay number of the patient ugu xun noqonaya 4,900 halka sanadkii ka hor ka ahaa 4,320 waxaan kaloo qaybinay inta la qaybiyo sanadkaas حفيز مقيمي صدح يطمان تيني اسبرت ومعنى قارة أولا سيدي لو سهل لها حنوكا قاعدة تيبي لها دي اي نقرتو ذاتك الدواء ده لقب تيمي تاسي نوع مين تكالينا وحنو قيبين نكو يطمان اكسري او اه مشينكي بوصو بكاي لقالي ملو بلو جافسيني مسؤولين كوال ليس هيدها عالميقا اه وورد فيشن WHO iyo MSF oo jagoona halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda ay leedahay la dagaalanka cudurka qaaxado waxa iska dawamareen in Soomaaliland ay ka taageeri doonaan sidii looga adaptiri lahaa cudurkan oo hadda maraya meel hoose markii loo eego sanadihii hore agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Ahmed Cabdi Xirgey oo isna halkaasii ka hadlay ayaa yidhi marka laga hadlayo xanuunkan sidii uu noo sheegay madaxa qaaxadu sanadkii waxa la daweeyaa in ku dhow 5,000 oo xaaladood oo laga daweeyo xanuunka Soomaaliland oo dhan. Waxa muhiim ah oo u baahan in la eego kala bari ku dhow dadkaasi waxa lagu daweeyaa isbitaalka qaaxada ee Hargeysa. Haddii lagu daro isbitaalka Burcana waxay ku dhawaanaysaa 70% inay labada isbitaalo ay qabtaan dadka qaaxada laga daaweeyo halka waxay nooga cad in runtii ay wali dhiman tahay inaynu dibadda uga gudubno oo dhinaca dadka magaalooyinka ka baxsan aynu xoogga saarno waayo dadkeenna badidiis wuxuu ku nool yahay mas-uuliyiin kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay wasaaradda caafimaadka iyo waaxda la dagaalanka cudurka TB-da ee Soomaaliland dadalka ay galiyeen sidii loo xiribtir lahaa cudurkaasi mid ka mid ah bukaanadii laga dabiibay cudurka TB-da oo isna xafladdaasi ka hadlay ayaa yiri waxaan beeshin beeshinada ka mid ah TB qaxada kana bogsaday xanuunka TB-da marka waxa weeye waa xanuun adag marka hore lagala bogsan karo insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo isna halkaasii ka hadlay ayaa yiri halkaynu joognay beriga oo ingiriiska kadib wuxuu baxay xornimada qaadanay iyo maanta waa cirkii dhukaysu jireen sidii la sheegay waxa weeye waddankeenu intii barnaamijkaasi bilaabmay horumar weyn baa laga gaaray ilaahay mahadii weeyey waxaan doonayaa inaan ku noqdo daaweyntii iyo dhagash hadii aan ka hortag waa muhiim daaweyntuna waa ka hortagga qayb ka mid ah waxa weeye dadkii markay daweyno haddii qofkii qabay ama islahaa calaamadihiisii waad qabtaa aanu markiiba tegin goob caafimaad uu sii fidinaya marka wacyigelinta waxa ugu horeysa hala tago waxa caafimaadka 32 goobad caafimaad ee leenahay hala tago talabaad qofkii laga shakiyo hala keeno waxa kale oo muhiim ah goortaga ka mid ah in caruurta la talaalo BCG in caruurta la siiyo caruurta BCG taku xigta waxa weeye wacyigelinta ka mid ugu muhiimsan ee kale waxa weeyaan dhaqan xun oo dhaqan Soomaaliland leenahay oo ay ka mid tahay maxay canuufta ay suuqa ku tufayno marka aad ufacayso inaad afka aatiis hadaad masar haysan aniga masar tood faroos halkan igu jiraa
هذا تجيب إلى مقبو هذا لأنه كان قفاع يوم أما هندسة يوم أفكر قفتها وحوي في ديتان كحنونك أي وحبذن كتريسة geesta kale maxamed jaama xasan oo ka tirsan xafiiska xakamaynta cudurka qaaxada ayaa sheegay in isbitaalada qaaxada ee dalka ay u qaybiyeen qalab ka kooban mini x-ray digital china x-ray machine iyo waliba dab dhalayaal gunaanadkiina wasiirka caafimaadka Soomaaliland dr xasan ismaaciil yusuf ayaa xalay ka jiray sheybaar loogu talagalay in lagu ogaado xanuunkan iyo dadka qaba la jeedan cunaye saab tv hargeysa